gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro ayaa waxa uu maanta hadhimo sharafeed ugu sameeyey hotel ambassador ee magaalada hargeysa beel ka mid ah beelaha dega koonfurta magaalada hargeysa. Hadhimo sharafeedkaasi ayaa waxaa ka hadlay badi mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay. Dadweynahaasi hadhimo sharafeedka loo sameeyey ayaa waxay sheegeen inay taageero u hayaan xisbiga mucaaradka wadani, iyagoo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa madashan run ahaantii ay ku kulmayaan maanta ambase ay foodaystarayaan bahaweynta beesha bahadhamal iyo kul mas-uuliyiinta sare ee xisbiga wadani. Run ahaantii waxay daaran tahay maaha innaga oo ku biirayna xisbiga wadani maaha. Sidaan loo wala socono dhammaanteen xisbiga wadani waynu ka wala tirsannahay, waynu nahay, waynu nisoognahay. Xisbiga markii la aasaasay sayid kooda dheregsan tihiin waxaa buddhiga u ahaa hormood ku ahaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye cabdillaahi siciid soo mawda ogedin. Waxaa kaloo isna ku jiray allahow naxariiste maxamed dancadde oo isna aasaasayaasha ka mid ahaa, soo beesha mu ahayn. Waxaa kaloo ka mid ahaa axmed xaamed, waxaa ka mid ahayd ilaahay naxariiste faadmo shacib. Xisbiga beesha ayaa lahayd, marka waa xisba aynu inagu lahayn, juhdigeedii gelinay in badan aynu soo halganay. Laysu sheegi maayo inaynu xisbiga lahayn aasaasayaashiisii, waxaynu nahay dadkii aasaasay xisbiga. Ima kale wuxuunaynu wadaynaa sidii aynu sii amba qaadi lahayd amba aynu u wadi lahayn. Beeshanu weligeed dib ugama noqon doonto. Inay sii xoojisa mooyaane taageerada iyo xoogga iyo cududda iyo maskaxda ay siinayso xisbigan. Haddaan kaaga waramo, dhallinyarada halkan joogta, odayaasha halkan joogta, aqoonyahanada halkan jooga, culimada halkan jooga, waxay halkan ugu soo diyaar garoobeen marka ugu horeysa gudoomiyaha musharax, gudoomiyaha xisbiga wadani, murashaxa xisbiga wadani, odayga mustaqbalka madaxweynaha dalka inay la kulmaan. Qaranku wuxuu keliya uu guul leeyahay markuu horta mid yahay. Midkiina waxaa qoladii hore sheegtado waxa weeyaan qowlkoodu waa mid. Sidii uu ahaan jiray baan idinka rajaynayaa qarnigiina yaryarnee mutacallimiintiina in annagu halkii aanu joogi jirnay maanaan daliil ka keeni jirine. Dhallinyaraduna inay haatan mar hadday magacii meesha geysay soo saarto madaxweynaha, markaasaynu wax la yeelan karnaa. Waddankeenni waa baabanimayo, waddankeenni wuu dumay. Xaqiiqda marka laga sheega laga hadlayo wuu dumay, wuu dumay, kulmiyaa dumiyey. Waxaa loo baahan yahay, anigu waxaan doonayaa taariikhda horta in lagu soo celiyo intii kulmiya haystay in laga jaro horta taariikhda Soomaaliland. Dalkii waa la boobay, totali dalkii waa loo dhameeyey. Feenkii ugu dambeeyey bay maraysaa, waxay maraysaa iskuulkii riis maanta jingad lagu xiro lagu wareejiyo, arrut wax ku baranaysay raggii jaamacada ka baxay, raggii dalka hoggaamiyaba ay wax ku soo barteen. Mudane madaxweyne, anigu waan ku kalsoonay inuu yahay mudane madaxweyne. Waxaan maanta jecelahay anigoo ah hogayihii abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga, waxaan kuugu dhaaranayaa wejiga Ilaahaya. Beesha bahadhamal saddexdooda jilba cabdiraxmaan bay isku raaceen, hana loo diidayna shaqsiyaad dowladda lacagta ka qaataa. Waa lagaga soo shakeeyo wasiiruu lahaan jiray, imaka waad og tahay inuu xildhibaana leeyahay, inuu leeyahay niman bankiga fadhiya oo dee gudoomiyaala leeyahay, agaasimayaal leeyihiin. Waxaasoo dhanna waxay uga soo baydheen reerkani maskab ka weyn ayuu doonayaa cabdiraxmaanow. Waxaanu tirsanayaa reerkani inuu xisbiga kula leeyahay, adigana waxay kuu yaqaanaan inaad bahadhamal ka mid tahay. Gebagabadii musharax cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynahaasi u mahad celiyey, soona dhaweeyey taageerada ay u hayaan xisbiga wadani. Isagoo gudoomiyuhu ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa: runtii farxad weyn bay ii tahay, waxaan ku faraxsanahay in aan beesha hormuudkeedii iyo odayaasheedii iyo waxgaradkeedii iyo siyaasiyiinteedii Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.